taliyaha qaybta saddexaad ciidamada qaranka Soomaaliland gaashaalle sare Faisal Cabdi Bootaan ayaa kormeer ballaaran ku soo galay bixiye fariisinada ciidamada qaranka Soomaaliland ee deegaanada Sanaag Bari iyo Badhan sida magaalooyinka Carmaale, Ceelbuhu iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana taliyuhu fariisin kasta uu booqday halkaasii sanaan sharaf kaga qaadanaya cutubyada ciidamada Soomaaliland ee uu halkaasii ku booqanayay, isagoona si ballaaran ugu kuur galay habsami u socodka howlaha ciidamadaasi ay wadaan. Waxaanu taliyuhu fariisin kasta oo ciidamadaasi ku booqday uga soo jeediyay hadal isugu jira bogaadin iyo dhiirigelin. aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaam buuxdana waxaan idinka wadaa taliyaha ciidanka qaranka sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taani. ciidan ahaan sidaa u diyaarsantahayna waa idinku hambalyeynaynaa sidaa u ilaalisaan deegaanka iyo dadka iyo dhaqanka iyo jiidaha aad joogtaanna waanu ka dheeregsannahay. aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa oo boqolkiiba boqol aan ammaanayaa ciidamada fariisimada aad joogaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan guutada boqol lix iyo tobnaad oo deegaanka ay joogto gacan hanatay oo wax badan ka qabatay oo la dagaalantay dhuxusha iyo dabargooynta daaqa oo la dagaalantay wax allaale wixii nabadgelyo darawada iyo guutada ciidanka jooga Ceelbu, ciidanka jooga Dhahar, ciidanka jooga Baraagaha Qol, ciidanka jooga Fiqifuliye, dhammaantood ciidamadaasu waxay ka tirsan yihiin qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka. waana ciidan ammaanan sharafkoodii iyo karaamadoodii leh. annaguna waxaanu leenahay allah idin barakeeyo hawsha qaranku u haysaana qaranku waa idinku og yahay. Fariyaha ciidanka saldhigga saddexaad ayaa sida oo kale ka hadlay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland, isla markaana xusay in ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin fariisinadoodii Sanaag Bari iyo Badhan, meel kalena aanay u diga rogan. hadallada soo duulduulaya baryahan dambe aan maqmaqlayna waxaa ciidamadii Sanaag Bari joogay way ka baxeen meesha oo way aagbadisheen, kamay bixin guutooyinkii sidoodii bay u shaqaynayaan, way fiican yihiin, waa kuwaa jooga, waa taxare walba calanku ka babanayo. waxaan cid walba ogeysiinayaa waxa meelaha hadallada haddeer ka soo duulduula ay yihiin oo aan maqlahayo saraakiil iska daba hadashay oo argagixisa iyo shabaab iyo wax ka sheekaynaysa. horta shabaab haddii la sheego, shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo af uruur bay joogtaa. meelahaasuna dee Soomaaliland kama tirsana, Puntland bay ka tirsan yihiin. malaa jananka iyo sarkaalkii cashuurba way ka khaldantahay. shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo af uruur bay joogtaa. meelahaasuna waa meelaha lagu ogyahay Puntland xuduudaheeda. annaga Soomaaliland gudaheedana ma joogto. waxaan idiin sheegaynaa annagu cidna dhibo ma hayno, laakiin waxaan jecelnahay in nabadgelyo iyo darisnimo wanaag lagu wada noolaado. darisnimo wanaaga ina dhaqa mandaqadaas waa mandaqad nabadgelyo. dadka Sanaag Bari jooga Badhan, Hadaaftimo, Ceelbu, Dhahar, Xiingalool, Damala Xagare, Carmaale, dadkaas waa dad nabadgelyo, waa dad soo jireen ahoo reero ballaaran weeye, waa dad wanaag iyo hufnaan lagu bartay. ma aha dad dagaal iyo xamaasad iyo dhibaato la dhex keeno. haddii aqoladiina ka imanaysa boosaaso iyo garowga aafindada kala bixi weydaan, annagu xuduudahayagu waanu sugayna. waxaa iyaguna markii uu taliyuhu halkaasi ku booqday halkaasi ka hadlay, isla markaana taliyuhu warbixina kaga qaatay taliyaasha guutooyinka boqol iyo lix iyo tobnaad iyo guutada sagaashan iyo saddexaad ee fadhiyadoodu yihiin Carmaale iyo Ceelbuhu. ciidanka qaranka urhurintii taliska ururkii labaad baa degan, anaa taliya ururka ah, taliya hurinti labaad, hurintuna waa kan Soomaaliland dalbaanah xugsheeg baa wax ka sheekaya. ciidankaas waa Soomaaliland, xuquuqda aanu ku leenahay baanu ka helnaa, mid ka badan baanu ka sugaynaa, waana waajib. yah janal ciidan baa ku khudbadeeyey baa layidhi, we stand here and will fight, and if we not stay here life we will stay dead. waxaanu joogeynaa halka, waxaanu ku joogeynaa dhimasho. haddaanu nolol ku joogi weyno, waxaanu ku joogeynaa dhimasho. haddaanu nolol ku joogi weyno, dhimashaanu ku joogeynaa annagoo Soomaaliland dalah. dad baa waxay yidhaahdaan guutadii boqol iyo lix iyo tobnaad waa tagtay. taliya indhahaagaad ku aragta guutadii boqol iyo lix iyo tobnaad waa joogtaa. shakhsiyaddan haystay baa tegey, taliyihii guutada horeu haysan jiray iyo shakhsiyaddan haystay un baa tegey. ciidankii waad aragtaa siduu u joogo, siduu u shaqaynayo, waajibka u qaadanayo, haddana ugu yahay waajibkiisi iyo shaqadiisi. waxaan kaloo leeyahay taliya taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta saddexaad Faisal Cabdi Bootaan, waxaan ogeysiinayaa inaan wax Puntland la yidhahdo halka ka jira. dadku waa Soomaaliland, dalkuna waa Soomaaliland, waa la isgaranaya, dalkana waa la garanayaa, dadkana waa la garanayaa. halkan aanu joognaa waa Carmaale, Carmaale waa Soomaaliland, dhulkaynu maanta marayna waa Soomaaliland. waxaa noo yimi oo si sharaf leh oo karaamale noogu yimi taliyihii qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. annagoo haddaan nahay guutada sagaashan iyo saddexaad fadhiyada yadii baanu fadhinaa. ciidamadu waxay ku sugan yihiin fadhiyadoodii sida Ceelbu, Dhahar,
ناقها قل دعائنا للشيخ يولري يا وحبا وريج ولقوها الله يوكوها الله يلك الجنرال كعيلك كنت لنا وحما كما جيران ليهن أنا يدين معلنا ويون الشيخ أحمد ينفرسل تي في ورك قبل كسناقة.